warka duhurnimo cala sidmedio filan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo arbaca qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo wada gaaray garway islamarkaasi dhuusamo reebka wada baxay ayaa hal arrin halkaas u tagay xilli oo madaxweyne farmaajo kusoo wajahan yahay dhuusamo reeb. Waxaa maanta magaalada garway ee caasimada gobolka Nugaal gaaray dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ee ka jira sida Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo madaxweynaha Puntland oo halkaasi tagay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo shalay dib ugu laabtay Garway ayaa mas-uuliyiintaasi kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garway. Sidoo kale waxaa soo dhaweynta qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galaya aas halkaasi loogu sameynayo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku kala geeriyooday dalka Kenya iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale goori sii horreysay Garowe gaaray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi oo isna ka qayb galaya halkaasi walow safarkiisa si degdeg ah uu ahaa halkaasi. Ammaanka Garowe ayaa la xoojiyay waxaana magaaladaasi laga dareemayaa qabanqaabada ugu dambeysay ee aaska qaran oo loo sameynayo labadaasi marxuum islamarkaasina madaxda dalka dhammaantood ayaa halkaas iskugu tagay. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa keligiis diyaarad raacay islamarkaasina halkaasi ka qayb gala asigane. Dhinaca kale, wakiilka cusub ee Taiwan ay usoo dirtay Somaliland oo kulamo ka bilaabay Hargeysa, wakiilka cusub ee Taiwan usoo magacaawday Somaliland kadib heshiiskiis afgaradka ahaa ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay wasiirka waxbarashada Somaliland Low Chen Hawa. Wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyadoo oo kulankaasi oo ku wehelinayaan ku-xigeenkiisa wakiilku. Kulankaasi ayaa loogu hadlay iskaashiga labada dhinac ee waxbarashada iyadoo oo si gaar ah diiradda loogu saaray sidii ay Taiwan uga caawin lahayd ardayda reer Somaliland sidii ay u heli lahaayeen deeqo waxbarasho caalami aha. Waxaa dhowaan la filayay in xukuumadda Taiwan ay deeqo waxbarasho siiso arday reer Somaliland ahi kuwaasi oo u safri doono jasiiradda sheegata inay ka go'day Shiinaha maadaama Shiinaha ay weli ka tirsan tahay. Somaliland iyo Taiwan ayaa hore u kala saxiixday heshiis iskaashi oo u qayb ka yahay arrinka waxbarashadu middaasu oo maanta si rasmi ah loo bilaabay dardargelinteeda. Low Chen Hawa ayaa hore u ahaa wakiilka Taiwan u qaabilsan dalka Sacuudiga iyada oo dhowaan xilli uu ku sugnaa Hargeysa loo magacaabay xilkani cusub ee ka dhashay heshiiska is-afgaradka ahi. Dhinaca kale, ayaa diidan in la xaraasho xarunta baarlamaanka Puntland islamarkaasina lagu dhawaaqay shalay in la iibinayo. Duqa magaalada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa kasoo horjeestay tallaabada ay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ku doonayaan inay ku xaraashaan xarunta ay ku kulmi jireen. Duqa wuxuu si adag uga soo horjeestay go'aanka baarlamaanka wuxuuna u sheegay inay xaruntani tahay mid dan guud oo laguna soo wareejin doono maamulkiisa haddiiba ay ka guurayaan baarlamaanka. Xarunta baarlamaanka waa hanti dan guud oo ay Garowe leedahay, si ku meel gaar ahi ayay ugu shaqaynayeen inta ay ka helayaan xaruntooda rasmiga ah. Sidaas darteed awood uma lahan inuu iibiyo waxaan u dirayna, ayuu yiri qoraal rasmi ah madaxda maamulka. Si xarunta gacanteena loogu soo ciyo, ayuu yiri Axmed Saciid Muuse oo ah duqa magaaladaasi Garowe. Isniintii ayay guddoonka baarlamaanka Puntland warqad codsi ahi u gudbiyeen golaha wakiilada waxayna doonayaan in la iibiyo xaruntaasi. Sababta ugu weyn oo ay xildhibaanada xaruntaasi ugu guurayaan waxaa lagu sheegay taxadar dhanka amniga ahi, waxayna codsadeen inay helaan meel ammaan ahi. 31 mudane ayaa u codeeyay in xarunta la iibiyo kadib markii fadhiga baarlamaanka ay soo xaadireen 41 xildhibaan, 6 ayaa diiday halka 4 kalena ay ka aamuseen. Xog xasaasi ah, Muuse Suudiye la xooyay ugaas Maxamuud Cali ugaas oo dood kulul ay dhexmartay islamarkaasina ugaaska Beesha Mudulood ayaa wuxuu uu sabab ugu dhigay ugaaska inuu gacansaar la leeyahay filla Soomaaliya, shirkii baaqdana uu sabab u ahay. Senator Muuse Suudiye la xooyay ugaas Maxamuud Cali ugaas oo ugaaska Beesha Mudulood ahi ayaa habeen hore waxaa dhexmaray dood kulul oo ku saabsan carab badan oo ka dhalatay maadaama shirkii Beesha Mudulood uu baaqday. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in Senator Muuse Suudiye la xooyay ugaaska ku eedeeyay ama ugaaska uu ku eedeeyay in uusan dhexdhexaad ka ahayn shirka Mudulood islamarkaasina uu ku xiran yahay filla Soomaaliya, gacansaarna uu la leeyahay, taasi ayaana la hubin.
senator muuse suude yadax waa carooday weliba si xun ugaaska ayuu ku eedeeyey inuu ku xiran yahay madaxtooyada fila soomaaliya oo diidan shirkaasi dano gaar ahni leh dano gaar ahna u baajiyey shirka waxa uu ahaa hadal kulul ayuu yidhi mid ka mid ahi oo ah dadkii goobjooga ahaa markii ay dooda dhacaysay islamarkaasina muuse suude ugaaska ay ku doodayeen waxaan ogahay dad uu ka mid yahay ugaaska in dano gaar ahi oo dabada ka riixayso filla soomaaliya uu diidan yihiin shirka mudulood ayuu yidhi senator muuse suudi yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya islamarkaasina beesha mudulood ka mid ahay wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shalay ay dhaceen kulamo gaar ahi oo arrintaasi ku saabsan kuwaasi oo ay warar hordhac ahi sheegayaan is-afgarad laga gaaray arrintaasi islamarkaasina dib oo u dhici doono shirka beesha mudulood lana soo shaaci doono dhinaca kale cabdikariin xuseen guuleed oo ka hadlay dooda ka taagan shahaadada ardayda ee puntland islamarkaas iminka khilaafka usoo cusboonaaday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug cabdikariin xuseen guulood haddana ka mid ahay musharaxiinta la filayo inay isku soo taagaan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa kasoo horjeestay in lagu korgortamo mustaqbalka caruurta soomaaliyeed xilli ay taagan tahay dood ku saabsan shahaadooyinka ardayda ku sugan deegaanada puntland wasiirka waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya cabdulaahi goodax barre ayaa sheegay in ardayda imtixaanka ku galaya deegaanada puntland aysan heli doonin shahaado haddii aysan imtixaan ku qaadin wasaaraddiisa taasi waxay dhalisay dood badan oo dhibaato ku ah mustaqbalka ardayda guuleed wuxuu siyaasiyiinta ugu digay inaysan ku dul ciyaarin mustaqbalka caruurta islamarkaasina dowladda ay mas-uuliyadda iska saarto inaysan arrintaasi sidaa usii soconin haddaba hadalladiisi waxaa ka mid ahaa waa nasiib darro aad u weyn iyo walaac bulsho inay mar kale soo noqoto ayuu yidhi doodii shahaadada dugsiyada sare ee ardayda soomaaliyeed ee ku nool deegaanada puntland muddo badan oo aan ka shaqaynayey ayuu yidhi arrimaha waxbarashada waxaan fahmi karaa marxaladda ay ku sugan yihiin caruur muddo wax soo baranaysay oo muran laga geliyey shahaadadii geli qalinjabinta iyo xaaladda waalidkii ku soo rafaaday kuna soo tiir iyo tacab beelay inay heerkani soo gaarsiiyaan dowladda federaalk soomaaliya mas-uuliyad ballaaran ayaa ka saaran dhismaha mustaqbalka caruurta soomaaliyeed mana ahan wax maangal ahay in dhaanto siyaasadeed lagu dul qabsado ayuu yidhi aayaha ubadka dalka soomaaliyeed waxaana damqinaysa in mar walba xilligan oo kale laga doodo arrimaha ardayda puntland iyo wasaaradda waxbarashada soomaaliya waxay ahayd in qof walba uu mas-uuliyadda qaato oo arrintani xal laga gaaro xilli hore inta aanu imtixaanka imaanin maadaama lasii ogaa ayaa yidhi dhibaato walba oo soo gaarto mustaqbalka caruurta sida inay waxbarashada ka niyad jabaan inay nacayb u qaadaan dowladnimada iyo ku dhaqanka go'aano qalafsan oo xagga caafimaadka ahi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona cid walba oo si toos ahi iyo si dadbadna u hortaagan xaqiijinta halgankooda koowaad ee nolosha ayuu yidhi waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka puntland inay badbaadiyaan rajada iyo aayaha ardaydaasi oo ay hab tanaasul ahi ku xalliyaan dooda sanadkani wixii sanadkii ka dambeeyana waa in arrintani jiho maangal ahi oo isla ogol loo dhiga ayuu yidhi hagaajinta mustaqbalka caruurta waa kaydka ugu weyn ee qarannimada ayuu yidhi islamarkaasina waxaa la doonayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka puntland inay meel wax isla dhigaan islamarkaasina aysan macquul ahayn in sanad walba ay soo laalaabato